qaarna isha wax soo safaaftiray oo soo arkay oo kusoo shaqeeyey aad yaaba idinkaga mahadcelinayaa ammaan allaa mudin tihiin gaar ahaan waxaa mataqaan halkan laga mahadcelinayaa ee xildhibaan duul oo runtii har iyo habeen u taagan arrimaha xabsiyada marka mudane guddoomiye waxaa si xushmad iyo sharaf leh iyo xildhibaanada sharafta leh aan uga codsanayaa kiiska muna muna way nagu soo laalaabatay mudane guddoomiye waa la socotaa xildhibaan muna waxay ka mid ahayd iyo adiga dadkii imbagaati xildhibaan ka soo noqday dadkii muqdisho lagu soo tijaabay ayay ka mid ahayd xildhibaan muna kiiskeeda mataqaanaa ii sheeg waxaan jeclaan lahaa oo guddiga inay fiiro gaara uga samaystaan oo si dhabar oo si hoose ah oo mataqaanaa kiiskaas loo dhexgalo because arrinta muna ay ku xiran tahay annagoo dhan waa ka warhaynaa xildhibaanadana dad badan ayaa la socda kiiskaas muna marka munugu mudada guddoomiye ra-iisul wasaaraha madaxweynaha guddigiiba waxaa runaa mataqaanaa ka fadhig noogu soo horreeya kiiska muna in muxuu ahaa ii sheeg ee mataqaanaa miiska la soo saaro muna waxay u baahan tahay muxuu ahaa ii sheeg gacan deemada ayay u baahan tahay because waxay ku xiran tahay ma dhihi kari waa gardarro waa garna ma dhihi kari laakiin mataqaanaa qof xildhibaan soo noqday oo wasiir soo noqotay intaan inay xabsi ku jirto annagoo dhihi lahaanay nagu tahay marka mudane guddoomiye waxaan si sharaf leh oo xushmad leh kaaga codsanayaa kiiska muna mataqaanaa inaad fiiri gaara u yeelatid ra-iisul wasaaraha aad la wadaagtid madaxweynaha aad mataqaanaa la wadaagtid gabadhaas meesha way ku dhibtootay gabadhaas meesha way ku xanuunsatay gabadhaas sokor baa ku dhacday gabadhaas wax walba oo mataqaanaa ina-addinimada ka baxsan ayay mataqaanaa xaalad xun ayay gabadhaas ay ku jirtaa marka runtii waxa waaye nasiib darro waaye waxaan kaloo mataqaanaa aan rabaa halkaan inaan mahadcelinta aan dib ugu soo laabto taliyaha cabsiga aad iyo aad u maadsan yahay marka walaalayaal waad magayaysaan mataqaanaa wiil ayaa $100 u xirane ba ilaahay dad buu naga dhigay as xilqaamo annagana mataqaanaa aliiste sida oo mataqaanaa wasiir bashiir uu sheego waaye bal annagana kaalin aan ka qaadano oo dhakhtarkaas mataqaanaa ii sheeg tabaaruca u samayno waxna aan kusoo darsano action la yaqaana aan samayno islamaantana waxaan jeclaan lahaa mataqaanaa guddiga tabaaruca xabsiga ah in halkaas mataqaanaa aan iska dheerayno mataqaanaa ay weliba gabdhaha loo badiyo si mataqaanaa contribution ugu geysano aliista mataqaanaa isbitaalkaas keliya xabsiga dhexe mataqaanaa hala dhaa xildhibaanada mataqaanaa joogay muxuu ahaa ishag maalintaas kaalintaasay qaateen marka waxaan jeclaan lahaa guddi uu hogaaminayo wasiir bashiir in la sameeyo contribution dhaqsane si aan mataqaanaa xabsiga mataqaana dhaktar aa uga helno tal gobollada mataqaanaa ee ugu horreysa koonfurada beelda inaad tiriba ku dirsada gobolladana la arko xabsiyada mataqaanaa ayagaa naftirkooda dhibaataa ka jirto mar walba mataqaanaa madaxda meeshaas ayaa taakulaysa aad iyo aad a umaadsantahay adan ku dheeraaday midana guddoomiye aad iyo aad a umaadsan tahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu